السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابتك وحران جنالك مركه لسود واده ادي يا دوم حسنتين ما انت وقميص لباتنك بش اللحاس سنه كلبده كن اي افر لباتنك مقال كان وحربا ان ان كل وداغو ارين لياب له نين عدانا او اسكو دايي ان دغال دنا عمدبك ام دينته كسليسن ان امريكانكا كسببو اسلام مركانا او غيستو حسوق اد او فربدان FBI دون مدة أي دبقل كهيان وحتها نمن درعا أو FBI أي استقل الشقين يين يجو استقل لك يقف يجا ما باستقل الصفن مركي دنبنا قعنت اللقود لك سيدا اللو قبطي نين كان محود معسنا يا وايدات كقوني ده أو دون يينو حسوق أو جيستو يسيدو كلنا حارقا ما باستنا ده حبسيقا هو متايسان كروخ أيان ربا إنان إذي اللو داقو haddaba FBI du ayaa waxa ay talaadadii hadda la soo dhaafay ay soo bandhigeen ninkan oo magaciisa la yiraahdo Mark Adams Prieto oo Contonisi de jira waa nin cadaan ah oo ku noola Prescott Arizona ninkan FBI du waxa ay sheegeen inuu damacsanaa inuu xasuuq geysto isla markaana dagaal midabka iyo diinta ku saleysan uu Mareykanka ka bilaabo bisha October ayaa FBI du waxa ay sheegeen in baaritaanka ay ku bilaabeen ninka la yiraahdo Mark Adams Prieto oo Contonisi de jira kadib markii warar xog lagu kala sooraan karo ay ka heleen ninka tirsan FBI da oo ninkan la hadlay dhowr jeer saddexdii sano ee la soo dhaafay ninkan rabay in uu xasuuq geysto waa nin jecel inuu ka qayb galo goobaha hubka lagu soo bandhigo waddanka waxa ka jira gun shows wax la yiraahdo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la soo bandhigaa marka dad iska jecel ayaa jira inay tagaan oo qoryo ay ka soo iibsadaan oo hubkaas noocyadiisa kala duwan noocyadii u dambeeyay soo baxay iyo waxyaabahaas ay arkaan marka muddo 3 sano ah ayaa ninkan dharcadka FBI da oo ninkan daba socday oo la sheekeysanayay xogtiisa markii uu ogaaday kadib ayuu FBI da ku wargeliyay sida darteed laba nin oo dharcada oo FBI da ayaa ninkan muddo daba gal ku haysay waxa uu ninkan FBI da ka tirsan oo saraakiisha FBI da u sheegay in Prieto uu doonayo in uu toogasho geysto waliba toogasho aad u ballaaran oo xasuuqa waxana uu bartilmaameysanayaa dadka madawga ah ee waddankan Mareykanka ku nool dadka yahuuda iyo dadka muslimiinta ah toogashadaasina waxa uu rabay inuu geysto ka hor doorashada madaxtinimada inta aysan dhicin bisha November ee sanadkan 2024 marka ninkan qorshihiisa oo faahfaahsan ayuu ka la wadaagay FBI darcada oo isaga dhigaysay dad isaga la sheekeysanaya isla markaana doonaya inay qorshahan la fuliyaan nimankan magaca saddexda carafa mar hadii ay ku daba dhigtaan sida hooskaada oo kaliya oo kale ayay kula soconayaan marka waxa la leeyahay bishii January ee sanadka 2024 hore waa horaantii sanadkan ayaa gun show ka dhacay magaalada Phoenix ee gobolka Arizona goob hubka lagu soo bandhigayay ayaa Prieto waxa uu isku dayayba in uu qorto oo macnaha tiimkiisa xasuuq geysanayo uu ka qayb galiyo nin ka tirsan FBI da iyo sidoo kale laba nin oo labaduba dharcad ay ahaayeen oo FBI da ay ka tirsanaayeen sida waraaqaha maxkamada ee la soo bandhigay ay muujinayaan Prieto waxa uu doonayay in uu weerarkan ka fuliyo gobolka Georgia sababtu maxay tahay uga fulinayo waxa uu yiri markii uu caruurta ahaa gobolka Georgia waxa uu ahaa gobolka ugu muhaafadsan marka la eego dhinaca gobolada Mareykanka xilliga uu caruurta hadda waa Contonisi de jira ninkan waxa uu leeyahay gobolkaas waa gobol muhaafada sidaas ayaa u doortay inaan xasuuqa aan uga fuliyo sidoo kalena waxa uu Prieto uu sidoo kale sheegay in uu doonayo si qaas ah in weerarkan ama xasuuqan uu ka geysto garoon oo nin madow ah oo dhinaca raabka heesaha raabka qaada oo ku qabanaya show waxana uu sheegay in sababta maxay yeelay ayuu yiri dad fara badan oo madow ah ayaa showgaasi ka soo qayb galaya marka showgaasi ka dhacay Atlanta Georgia oo ninkaasi madowga uu qabanayay ayaa waxa uu doonayay in uu weerarkan uu ka fuliyo ama xasuuqan uu ka geysto sidoo kalena isla bishii February ee labaad ee sanadkan 2024 mar ay mar kale wada kulmeen saraakiishii dharcadka ee FBI da iyo ninkan Mr. Prieto oo doonaya xasuuqan inuu geysto ayaa waxa uu bilaabay in uu u faahfaahiyo
howlgalkan uu doonayo inuu xasuuqan uu doonayo inuu geysto iyo inta qori uu doonayo inuu isticmaalo. Intii sidoo kalena kulankaasi ay wada yeelanayeen ayaa saraakiisha amaba sargaalka dharcadka ah waxa uu ninkan caddaanka ah u gaday qori uu uga bixiyey lacag $2,000 oo kaasha. Waa ninkii FBI da ka tirsanaa oo dharcadka ah ayuuba qori u gaday $2,000 oo lacag kaasha ayuuna uga bixiyey. Sidoo kalena waxa uu yiri waxaad horey u soo qaadataan bamba gacmeedyo. Marka raggan waxay isaga dhigayaan rag doonaya xasuuqan inay la fuliyaan, laakiin waa FBI oo isaga ayay dabagal ku hayaan oo ay baarayaan. Marka waxa uu yiri bamba gacmeedyana waa inaad horey u soo qaadataan, maxaa yeelay waxa ay sababi karaan, ayuu yiri, qalqal aad u fara badan. Marka meel dad fara badan ay isugu yimaadaan, haddii bam gacmeed lagu tuuro, waa dareemi kartaan qalqalka iyo halkaasi ka dhalan kara. Sidoo kalena meel kale oo hubka lagu soo bandhigayay isla bishii saddexaad sanadkan 2024 oo Prescott ku taala Valley, waa halka uu degan yahay Arizona, ayaa Briodo waxa uu sidoo kale sii cadeeyey faahfaahinta halka rasmiga ah ee doonaya in howlgalkan uu ka fuliyo iyo xilliga uu doonayo inuu fuliyo, ayuu saraakiishii FBI-da u sii faahfaahiyey. Briyaga waxa uu yiri waxa aan doonayaa weerarkan inaan ka fuliyo magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, gaar ahaan garoonka weyn ee futbolka lagu ciyaaro State Farm Arena la yiraahdo. Waxaanan doonayaa inaan fuliyo bisha shanaad ee May 14-keeda ama 15-keeda. Xilligaasi waxaa show raab ah halkaasi ku qabanaya ninka caanka ah ee raabka ku takhasusay amaba ku caanbaxay oo la yiraahdo Bad Bunny ayaa waxa uu halkaasi ku qabanayaa Atlanta, Georgia show dhinaca raabka. Marka dadka madowgana raabka aad ayay u jecel yihiin. Marka waxa uu yiri garoonkaasi ayaan doonayaa inaan ka fuliyo. Marka intii arintaasi lagu guda jiray, haddana Briedo waxa uu mar kale qoray AR-15 rival ah uu u iibiyey mid ka mid a saraakiishii FBI-da ee dharcadka ahayd oo lacag $1,000 uu uga bixiyey. Waxaana sidoo kale uu ku yiri waxa aad soo qaadataan inta risaas oo qoryihiina ay qaadi karaan. Macnaha qoryaha soo buuxiya, hal risaas ha ka soo tegina, macnaha qasnadaha loo soo buuxiyo, inta risaasa oo ay qaadi karaan qoryahaasi. Waa qoryihii uu u iibiyeya labada nin ee FBI-da, midna $2,000 uga bixiyey qori, midna waxa uga bixiyey $1,000. Marka waxa uu yiri risaasta inta ay qaadi karaan waa inaad qoryahaasi aad ku soo shubtaan. Wixii toddobaadyadii xilligaasi ka dambeeyey, FBI-du marka waxa ay la socdeen ninkaasi dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kalena mar kale bishii 4-aad ee Abril, Briedo waxa uu xaqiijiyey in qorshihiisa uu ku taagnaanayo marnamana uusan ka laabanaynin. Sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey ay muhiim in ay tahay in xasuuqan uu dhaco ka hor doorashada, inta aan doorashada la gaarin madaxtinimada sanadka 2024. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu weerarkaasi dhaca. Markaasi kadib FBI-du maadaama ay soo dhawaatay ninkan xilligii uu rabay inuu howlgalka fuliyo, oo hadda bishii 4-aad ee Abril xilligii ugu dambeeyey la marayo, bisha 5-aad 14-keeda ama 15-keedan uu doonayey lasoo dhaafay inuu howlgalkan fuliyo, FBI-du marka waxay ku dhaqaaqeen in ninkaasi ay soo xiraan. Waxaana lasoo xiray 14-kii bishii May ee bishii hore ee lasoo dhaafay ee 5-aad 14-keedii ayaa lasoo xiray isagoo ka soo baxay Arizona. Waxaana uu marayey I-40-ga ayuu marayey New Mexico ayuuna rabay inuu soo galo. Gaarigiisa waxaa laga helay qorya aad u fara badan oo gaarigiisa saaran. Markii gurigiisa waaranti la baaray oo gurigiisa lagu laabtayna, waxaa sidoo kale laga helay hub aad u fara badan. Xitaa intii FBI-du ay ninkan labada nin oo dharcadka FBI-da ay la socdeen, sawirre ayay ka qaadayeen meelaha FBI-da. Waad arkaysaan isagoo qori wata, isagoo meel qoryo lagu gadayo kusii jeedo oo qofka iibinaya la hadlay, sawiradaasi oo idil ayay ka qaadayeen. Marka ninkan dambiyada lagu soo eegay waxaa ka mid ah dambiyada nacaybka oo hate crime-ka iyo sidoo kale hub aad u fara badan in uu haystay. Marka waxa uu mutaysan karaa ugu badnaan 15 sano oo xabsi ah, ama ugu yaraan 10 sano ayuu mutaysan karaa lacag $250,000 oo ganaaxana waa la dul dhigay. Marka ninkan caddaanka qorshihiisa dhanba uu doonayay inuu fuliyo waxa uu faahfaahinayay oo la wadaagayay rag ka tirsan FBI-da oo dharcada oo isaga la socotay. Marka waxay FBI-du leeyihiin waxaan ka hortagnay xasuuq aad u fara badan oo aad u ballaaran oo ninkan uu doonayay inuu geysto. Ma ahan dadka madowga ah oo kaliya, waxa uu rabay inuu batroomeysado muslimiinta iyo dadka yahuudda ah. Marka waxa uu yiri dagaal diinta iyo midabka ku salaysan ayaan rabaa inaan Maraykanka aan ka bilaabo inta aysan doorashada dhicin. Waxaan filayaa ninkan Trump ayuu taageersanaa, waa asxaabta Trump sida aan filayo. Marka ballaarintaasi ka warama sida aragtaa dhinaca commentigana nagula wadaaga. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina cilmi waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.